الله والجنة ودرب المصطفى سنة نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة نحب الله والجنة الله والجنة ودرب المصطفى سنة نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة نريد لراية التوحيد أن تبقى على الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وبعد walaalayaal awalan ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla wacala waa mahad iska leh waa maalintii saddexaad iyo shirkii 14aad ay soo qabanqaabiyeen ururada islaamiga Scandinavianka iyo muxaadaradiisii koowaad ee ciwaankeedu ay tahay siiradii nabigeena Muhammad salawaatullaahi wa salaamu alayhi oo kooban oo uu noo soo jeedin doono walaalkeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ayaan insha Allah biidnillaahi subxaanahu wa tacaala noogu bilaabanaysa marka waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka walaalkay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil falyatafadal mashkuuran بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله اللهم وفقنا لما تحب وترضاه وبعد فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته إخوتي في العقيدة waxaa dariskeenu ku saabsan yahay siiradii nebi Muhammad salawaatullaahi wa salaamu calayhi wax ka mid ah nebiyullaahi Muhammad salawaatullaahi wa salaamu calayhi oo ah أعظم إنسان مر في التاريخ qofka bini aadamka ee ugu weyn ee taariikhda reer nabi aadam oo dhan soo maray soona mari doona oo nabigu salawaatullaahi wa salaamu calayhi isagoo xadiidka ka asaxay ku leeyahay ana sayidu waladu aadam ana sayidu ah intuu aadam dhalay wala fakhr faanna kuma jiro وإن لنا صلوات الله وسلامه عليه وهو قاميه أنبياء إله سبحانه وتعالى ومر لبعض التاريخ ده بني آدم كالله هي قيمين تيدا حتى مركا لغو قيميو وحيابا بني آدم كو وحكو قيميو أن لو إيجين رسولي النبي النمذا بهدنا الليل وأعظم إنسان في التاريخ سيدا أوجد بو نكي مريكان ميشا الهات بوكي سيو كتل ماما يبقلكي قفة تاريخ وغو influential كبدناما وغرات كبدنا وحكوت الماما كون نبي محمد صلوات الله وسلامه عليه يساقو استعمالي مقاييس بشرية أما ميزان بني آدمية سيدا أوجد تاريخ ذا يقفكي بني آدم كاها أقوينا إن ساعد أما الله بالساع أما وح لمد لقا قور مارونتي ووح بعيدة ووح دركسن hase yeeshee waxaynu isku dayi doonnaa inaynu tilmaamo yaroo kooban ka tilmaamno maadaama aanay marnaba suurtagal ahayn inaynu kaga warrami karno wakhtiga intaa leeg waayo kan rasuul wuxuu ahaa rasuul ku guulaystay wixii loo soo diray wuxuu ahaa madax dowladeed madaxweyne ku guulaystay dowladdii uu madaxda ka ahaa oo muddo yar
oo 50 sanaba ka yar ay dunida inteeda badan ku qabsatay wuxuu ahaa ka qaa'id caskari hogaamiye dagaal mid ah oo ku guulaystay hogaamintiisii dagaaleed wuxuu ahaa qaadi ummad kala xukumo oo kala saaro cadaalad ku xukuma mid ku guulaystay wuxuu ahaa imaam iyo wali ilaahay oo wax caabuda oo alle subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa kii dadka tusaale ugu ahaa wuxuu ahaa aabbo haween xaasasa iyo guryo leh oo ku guulaystay maamul guriyeed wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nolosha in every aspect qayb kasta oo nolosha ka mida qofku guulaystay sida awgeed bay cidhiidhi noqon doontaa inaynu isku dayno hal muxaadaro inaynu kaga waranno laakiin biidni illaahi tacaala waxaynu isku dayi doonnaa inaynu muqtatafaad kooban oo macaalimtii loo xadiday dariska kan ka mida aynu tilmaamno oo ku saabsan dhalashadiisii mardaa ciddii naas nuujisay meeshuu ku koray qaabku u koray haweenkuu guursaday iyo waxoogaa ka mida maraaxilu dacwati ugu horrayn ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy warabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar warabbuka yakhluq maa yashaa wayakhtaar ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuraa wuxuu doono isagaana doorashada leh walidaalika nebi moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ilaahay baa abuuray doortayna allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa og xaysu yajcalu risaalatah meesha uu dhigayo risaaladiisa ama cidda uu rasuul u dooranayo muwasafaadka ay leedahay wuxuu ku dooranayo ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa yaqaana ولذلك بو نبي صلوات الله وسلامه عليه وحكوت المام يا حديث بخاري كسغن إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل واصطفى قريشا من كنانة واصطفى من قريش بني هاشم واصطفاني من بني هاشم نبي صلوات الله وسلامه عليه وحليه إلهي قبيلك كنانة الله يدهد يكدر نبي إسماعيل انتو دلي كناننا قريش بكسي دورتي انتي قريش ككوبنا انتي كنانة ككوبنا إن قريش بقى الله كسي دورتي قريشنا رير بني هاشم بقى الله كسي دورتي رير بني هاشمنا أنو إيقا دورتي بو نبي عليه صلوات الله وسلامه عليه إذن تفيرتي سيعد كتر سنان إيه قبيل كيس إلهي بقى دوري سبحانه وتعالى زمنك إيا ماشا وكصاب حينا إلهي باو الدوري سيدا حديثك بخاري ولي بعثت من خير قرون بني آدم قرنا فقرنا حتى كنت من القرن الذي كنت فيه إلهي سبحانه وتعالى قرونتي رير نبي آدم وصامري كلا قد سنيدا أزمنة دا هينا هل كيوغو زمن كيوغو في عناب الله سبحانه وتعالى كدورتي إذن وحا هذو نصب سيدا حديثك كلام بخارية هرقل مركو وريسنا يا أبو سفيان وتلمامي وحوها مد غير كود الله دورتي إساقنا لغا سيدح دورتي وحوها مد زمن كيس الله دورتي زمن كيو تشوغينا وقت يدك لا إلهي وكد دورتي سبحانه وتعالى وحوها ماشو كل شيء كصوبحي مد دورتي ومكة وإلهي بلد كيس ماشو وشعلي يسا حديثك لنبي كسوغان صلوات الله وسلامه عليه سيدنا وضع نقانه مقعيسى صلوات الله وسلامه عليه وحل ونشر محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد المناف ابن قصي ابن كلاب ابن مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر ابن مالك ابن النضر ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدركة ابن إلياس ابن مضر ابن النزار ابن معد ابن عدنان انت ابترسينتا ان شيغي
أهل التاريخ ويسكوا فقصين عدنان يا إسماعيل إنه من ولد إسماعيل هانا عيدي كما مرنسنا انت ورد حيسا تاريخي هنادو ويرك لقد سنبيت الماما إسماعيلين وين إبراهيم هانا ولا يقانا إبراهيم يا آدم انت ورد حيسنا تاريخي هنادو وحيابك لقد سنبيت الماما إذن إلا يقبلك عدنان لا يراهضه عرباد إنه كأب ترصده عدنان إنه ولد إسماعيل كمد يينا والله با أو كأب ترصده نبي إسماعيل وين إبراهيم وحي كدم بينا إبراهيم إنه سو سعد آدم قال والله با لكن لبضا ينود انت كده حيث تاريخي هندو مسوغان يعني سعد الله قرن ماي وأنه غير عدنانها دبتنا وقريش كمدها قريش يا لورن جري تاريخ هذا بر waxay yiraahdaan النضر ابن كنانة ده قبيل كتر سنة النضر لا يراهده أي قريش لورن جري تاريخ هذا قارنا waxay yiraahdaan maya ان النضر ما هو إنهم كووجا وها أو فهر ابن مالك ابن النضر وفهر كبيلين كأه قريش كدنبان يوبدين تاريخ هذا قريشين فهر كيه نبي محمد صلوات الله وسلامه عليه أبترسين تيسا الله يقارنا لقرنا يواطاه هو يدينا إيانا وقريش وآمنة بنت وهب ابن عبد المناف ابن الزهرة ابن كلاب ابن مرة ابن لؤي ابن غالب لؤي ابن غالب كصاق شاينا وكلاب ابن مرة ابن لؤي ابن الغالب أيدي حتى كسه الرئيس وبر بنت عبد العزى ابن عثمان ابن عبد الدار ابن قصي لما أنتو مع يوينكي وقريش أيدي سن مركله كاسوا النبي صلوات الله وسلامه عليه مقعسي أبترسين تيسي وحي لقهي قرط ورشي النبي صلوات الله وسلامه عليه waxa waxyigu sugaya inay isniin ahayd oo nabigu salawaatullaahi wa salaamu alayhi xadiista ka saxday wuxuu ku tilmaamayaa inuu isniin dhashay waxaana ibn qayyim uu leeyahay waxay isku wada waafaqsan yihiin nimanka taariikhda qoraa inuu maka gudaheeda ku dhashay sanadka caamul fiilka la yiraahdana inuu dhashay taariikhdii hore carbeed waxay la mid tahay taariikh kastoo dad umiyana wax qorin waa sida taariikhaha Soomaaliyeed oo kale gugii waxaasi dhacay dayrtii waxaasi dhacday gugii saa la noqday waagi barwaaqadaha dayrtii hebel la dilay waxyaabaha Soomaalidu taariikhda ku tirsan jirtay oo kale abaaraha iyo guyaasha iyo wixii la mid ah dhacdooyinka inkastoo taariikhda bini'aadamku sideedaba dhacdo uu lagu tiriyo dhacdooyinka kamid ah hatta tan miilaadiga aynu hayna miilaadu Ciisa bay leeyihiin ba laga bilaabay dhacda lagu tiriyay laakiin taariikhdan carbeed inta la garanayo waxa ay ku tilmaamaan dhacdadii caanka carabka ahayd ee ahaa caamul fiilk sanadkii loo yaqaanay inuu nabigu dhashay salawaatullaahi wa salaamu alayhi sanadkii maroodiga alam tara kayfa fa'ala rabbuka بأصحاب الفيل سنة كمروديقنا وكال القرآن كاكا ورميه أصحاب الفيل وسنة إنه نقالنا إن من حبشي كعبضا يكسا ويرارين مروديال سا تاريخ قلقته تاريخ دا كلاب بنا آدم كيما كالاتريا سنة كاسي حقوكو بيقنا قار واحد هان شنبغل يتضباطا قارنا شنبغل يكوب يتضباطا كيبوكو بيقنا بشهور دشي تابا يهي تاريخي هند waxay sheegaan inay ahayd Rabiic al-Awwal isniintaasi xagay kaga dhacaysay uu nabigu dhashay aqwaal baa la soo arooriyaa shalabadeeda sideeda aqwaal baa la soo arooriyaa oo ugu mashhuursan yahay ama se ugu caansan yahay qowlka sheegaya 12kii Rabiic al-Awwal inay ahayd laakiin بالضبط ما هي مسائل isku waafaqsan kuwa soo dhamay waa مسائل علماء التاريخ أراك لقديسنا يكتل مامان لكن سيدا مشهور سيدا عام بحضي وإنه لم يطبنك الربيع على ولا شيء تاريخ الميلادي أبريل
sida wadaadkii maxamuud baasha alfalaki uu ku tilmaamaya abril 517kii abril xaggee buu ka dhashay isagoo abril 20keeda 22 meelahaasoo tilmaamaya rag kalena maalmo kale tilmaamaya waayo isagoo abril 20keeda iyo 22 waxuu ku salaynayaa isniin 9kii rabiicul awal ku dhacaysa sida uu isagu sheeganayo ala kulli xaal nebigu inuu isniin dhashay iyada waa la hubaa inay ahayd caamul fiilla taariikhyahanadu way isku waafaqsan yihiin intaa wixii ka dambeeya waa masaa'il culamaa'i taariikh siyaabo kala gedisanay u tilmaamaan markii uu dhashay nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh yaa naas nuujiyey thuwayba gabadhii la odhan jiray ee mawlaadka u ahayd uu abilahab uu lahaa ayaa naas nuujisay وانا كالنبي صلوات الله وسلامه عليه حديث البخاري كنت المامي إن ثويب الناس نوجسي أرضعتني وأبا سلمة ثويبة من النبي يقول أنيقا يا أبا سلمة صحابي اللي ورن شريبة وحنا الناس نوجسي بالنبي يقول ثويبة ثويبة وحي كلون الناس نوجسي حمزة ابن عبد المطلب والنبي قاعد يركيه هو كحديث كلام بخاري نبي كنت المامي يمركي اللي يرين أنتي سجورسو لا تحل لي إيما بنانا وهي يحرم من الرضاعة ما يحرم من النسب هي ابنة أخي في الرضاعة أبو نبي قولي نسب كوحكو ممنوعة يعني دمر كان نسب لغو قورسان كرين أيان يغانا لغو قورسان كرين أبو نبي قولي هدا الناس وذا النوكتين وانا إننتي ننكي أنو الناس كوذا النوكني يا أدير كي حمزة مركا ولال بقلاها الناس نوك نبي محمد صلوات الله وسلامه عليه inay markaa thuwayba naas nuujisay waa la isku wada waafaqsan yahay culamaa'i taariikh waxay kaloo tilmaamaan xaliima sacdiya gabadh la odhan jiray oo sacdiyada iyana inay naas nuujisay muddana baadiyaha ay ku haysay 4 sano meelaha ku dhadhow oo halkaasi ku soo koray nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh asmaa badan baa u soo arooray magacyo badan inuu leeyay magacyada qaar waa sifaat nabiyada kalena la wadaagaan isaguna uu ugu sii fiican yahay kamaalku sifooyinka kaleeyay qaarna waa asmaa isaga ku gaara sida xadiidkii saxiixaynka ku yaalla uu nabigu lahaa li 5 asmaa ana muhammadun wa ana ahmadu wa ana al-maahi alladhi yamhu Allahu bi al-kufr wa ana al-hashir alladhi yuhsharu an-nas ala qadamay wa ana al-aaqibu نبي صلوات الله وسلامه عليه وتلمام إنه شن مقع عليه حديث كان صدق قرنين محمد يي كيل مهديي حمد إنه مقع كيما محمد كيل مهدي كي آت كلو مهديي إنه يهي إنه أحمد يهي إسنا وكيل مهديي هذا إنه وزن فاعل كأنه labada midna waxay yiraahdaan waa kii aadka loo mahadiyay midna waxay yiraahdaan waa kii sifaadka badan lagu mahadiyay ana al-maahi alladhi yamhu Allahu bi al-kufr waxaan haybu nabigu leeyahay al-maahi kii masaxayay ee ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ku masaxay gaalnimada waxaan hay ka soo ururinaya xashrinaya ee dadka qiyaamaha cagayga lagu soo xashrinayo wa ana al-aaqib waxaan hay ka gabagabaynaya ka cidbinaya ee nabi baka dambaynin أسماء كلنا وصارت النبي صلوات الله وسلامه عليه تاريخ ذا يرانتيسه حديث صحيح مسلم كقصقا وكأنس بن مالك تلمام يا رسولك صلوات الله وسلامه عليه سقو يرأو عرور لعياريه إن ملائكة قبطي وإلا قدي وإذا بيتنا لابتي سد الله عسي وإودنه سسيرجري كصميسي وإحنجري كصو صارتي ويكتري هذا حظ الشيطان منك تاسوا قيبتي الشيطان كوكولها تمعنى هذا أي تهي تصفية إلهي يسمى ما تزكية قلبك سلسفية دابا ترى يوم ما يرضى يوم ماشي سيوقع على شيء أو سيدا سكوك عي أو لا هي أنس بن مالك سيدو إمام مسلم ورينيو وقد كنت أرى أثر المخيط في صدري waxaan haabulay mid arka meeshii malagu ka qalay operation ka laga sameeyay xataa waan ku arki jiray buulay nabarka jirkiisii
إلهي با طاهر يلي سبحانه وتعالى أبيه النبي صلوات الله وسلامه عليه وحو غيريودي isagoo uurka ku jira hooyadiyo xaamila ayuu abihi geeriyooday say culimada taariikh sheegayaan kadibna hooyadii ayaa geeriyootay meesha abwaa la yiraahdo iyadoo Madiina ka timo Maka ku soo socota meel dhexe abwaa la yiraahdo sida xadiiska nabiga sheegayay ziyaaradii uu soo booqday xabaasheeda halkaas bayna ku geeriyootay abwaa isagoo lix jir meelahaas iyo nabigu salawaatu Allaahi wa salaamu alayhi dabeetana nabigu wuxuu soo koray isagoo agoon ah aabba aan aragba hooyana isagoo yar oo 4 sano markii murdacadu baadiya ay ku haysay si carabkiisa iyo waxaasi uu af carabigiisu uu soo hagaago markii la soo celiyay 2 sanadood hooyadii la joogay ay hooyadiina dhimatay wuxuu soo koray nabigu salawaatu Allaahi wa salaamu alayhi isagoo yatiimil ab iyo wal ummi labadaba isagoo agoon rasmi ah markii dambana rajaynimo ugu biirtay quraankuna waa ka ilaahay ku tilmaamay subhanahu wa ta'ala fi surati ad-duha waa ka Allah subhanahu wa ta'ala ku tilmaamaya in agoonnimo uu ku koray inta kadib wuxuu galay gacantii awowgii عبد المطلب وآدو الشعلاء أووغينا مركو لبسنا هيبو إسنا جيريود إذا النبي يرانتي سي أحاسيس تربضا ووالد لآن أبو الله صاكري درين أهينو أبوايي وهو يوايي وهدنا أووغي سي سوكرين يوايي وصدح والدك كم دينو لا أيهي ودرين رنتي qof inta maray uu dareemi karayo kadib 8 jir markuu soo gaadhay ayaa hadana adeerkii Abu Talib oo caruur badan haystay xoolo caynkaas aan lahayn baa soo koriyay Abu Talibna muddo ayuu ilaalinaya soo korinay kaasi waa nabiga salawaatu Allaahi wa salaamu alayhi in kooban oo kamida taariikhdii dhalashadiisa iyo koritaankiisii hore marka aynu eegno sifaadkiisii khalqiga ah iyo qaabku u eka in badan waxaynu aragnaa iyadoo culamaa ilxadiis ay sifaadka khalqiga ee nabiga tilmaamaan مسائل شرعية كحدن بحتها جرته نبي صلوات الله وسلامه عليه وحت المامي قفك يقول رياضة وحي أركي فكأنما يعني الشيطان كي مثل حقا بوي أرك لكن علماء واحد هذا وهدات كل رياضة يسقى الصفة دي سيله نين مدو هدات كل رياضة ترى هذا النبي والويد هذا هو النبي هذا لو ترى هذا حالة النبي من كل رياضة وحبكم رياضة ويا نين مدو بابا كل رياضة نبي ما مدو بين به إذن سيادوه بالسعد أن أذكر رياضتين النبي جيتي صلوات الله وسلامه عليه إنه نبي محمد يينا وهين وين تقانا صفات كسي خلق جاها صفات المحدثين تكشجع أن الماما يسيدي وإيكا مركا أتجرت السيدي وإيكا هدور رياضة قوي ما دام مركا صاد جران كرتايلو كريم نبي محمد صورة عين كاو إقبان الشيطان كيسكو مثلي كريم أما إن دون ودا دوب لسكاركتو عمامات حدرك والقيد هذا هو النبي محمد أنت بدض بدنا يدتك وأركان النوع عصيص كبدينه ويا النبي بس يجين ما يقانين وحي أركان بوحي مودان إنه النبي محمد يكون رياضين إنه يهي صلوات الله وسلامه عليه سيدا وقد بي علماء المحدثين تي وحي قلت المامان صفات كي خلق جاها أبور كاها أو النبي لها صلوات الله وسلامه عليه وها النبي نندح دحاضة وأن ديرين قابنين لبضرنا هذا يتي حق درر كحيقة لكن أنا قابنا هاي شو قيسة مرك الله تلمامه وحا النبي صلوات الله وسلامه عليه حق هيلبك قف دحاضة وأن قف دوبنا عاطانا هاي قف بورنا هاي وحا تلمامتي سكالي النبي صلوات الله وسلامه عليه لابته nin laabta u weyn buu ahaa oo laab ballaaran leh
تمير أو هل كان الله حضنته ليد يرو تما أكله إلا حضنته يحريرسه وحان نبي صلوات الله وسلامه عليه ما هو متانا وينا قعمه سياد دمدي سبا ووينايين وقعمن نيدو رقا أيولها النبي يقول لها قعن كلا بحسن وأن قعن يرو كوبانا هين وهدنا تشلعسن يعني آد بو صعب يقعن تشلعسن أبا الله إذا مرك الله السلامة أم الله طابته وحان النبي صلوات الله وسلامه عليه عربت أدن كبير هذا ميدان هيل بدن كلها هين قربك حق بدح دحيقة لو هذا قرب دحده دو حقك بدحيقة وحان النبي يقول لها ميل يرو كوسن أو ليق بيت حبت بيض وير وتما أرسنا أو خاتم النبوة شابد النبي نمدا وحان النبي صلوات الله وسلامه عليه وجهي سمدو آدو قروح بدنيي عدان مشروب بالحمرة بيد هذان وجه عد وان حوش عضا هينه عصان وكتشر بيد هذان وجه عدان وكتشره عصوصي أي كتشرته عصان نوعه وكتشره أو فلاور كوكله أبيض كان مدب كيرا عصان كي وكتشره كله أيو النبي وهابا لدا مدب كيسه وجهه مركا لايقو قابك وجهه سموه هين مستطيل بيد هذا نوحها مستدير ميد وجهه وريكسن يهي ربان كيسو شوبان يهي أو إسلاقي آن كلا ديرين كودت كيسيه دبنديسيه انتاسي وحابا إلى النبي صلوات الله وسلام عليه ما أفيرين أفكي سوار رورا واسع الفم أيوها ما عند يريرين عنده سوسفي عم بيوبلادناين وعند شحنا وحان النبي صلوات الله وسلام عليه متمهيسو أنا هين كوسي ودداسن أو تمها توس كعملهين تمها آت كجعودة دولة جعودة بدن له يعني ضوضوب كبدن لنا ملهين تمو سيد ديسن لكن يرى الله بكرة قرار ما يرى عن بدنين له أيولها تما ولبي حشري مرة كقار كودي الله هل كان شحمة الأذن دكتا لالات كذا تن أي تميسو قاعد يشرين مرة كقار كود نوابو سيد دين شرو إلا قرب كمالها كان قرب كأكتيسة مالهم بيقاعد يشرين تميسو سيدا وفرن شري دمبو تما وحين حق دم يسقسير رجو مرة كقار كود نو كلا شيء حشري يعني هل كان دحين تككل الرقمان بيلا بضع لنا أيو كلا الرقم شرين ده ما هساتي موين تين نكون حرارة هو بحين قف كان تما شرع سله قليه هني اللي تشوفني وارك تما هو دوينا يمر كان دحين لقى الرقو تما عاد ورقمه عاد ودعين إليه نبي صلوات الله وسلامه عليه قد كثيف أبوله وقد وينا أنت نودن قد كيسو بوحين شري وحوها النبي صلوات الله وسلامه عليه متمهيسو أي فيدين وهذه قرتمها إلى اليوم آدو فيدا عرم ملاهين بدن حتى أمركو جريون يعردي سوى الترين كريه يبيد هذان مدد أيو مدح أيو مالهن كلها عرت السنتا وكولا بصدح لورن كرا إلى ينتو كدمن يعرعين كاسيا ملاهين تميسو مدو قاس بهاين مرة كقاركود واحد هن مدوق عصوص باكو شرتي قد كي سيكو كان نوع من عصانة طيب كي بدنا يومرين شري درادين بين هذا يعني وحي ودقون كهاي ترضى بدنا واسم النبي صلوات الله وسلامه عليه نلاشي سواها عنكو هيدنو آد النظافة بدنا وما يرشا يس نظيفين تسوينا بدنايد فرشدة تمهيسية إلى لنتي سوينا وناكسنايد طيبك وحن ليسمرية أدوكه إنه آد نبيجو استعمال شري صلوات الله وسلامه عليه ويسحبده يقانين هدو نبيجو مال فرستا عارفين إنه نبيجو كفي لنجي ماشي وصاف فرسته إنه يسووها إن شيء عرفته كسو أدوك كسو بحين يسووها إذن علماء واحد هذا كمال الخلق بلها دسمة شديد وقروح بدن بالنبي لها صلوات الله وسلامه عليه يعني نين ميل تاجن أو قروح بدن إن ما بوها marka la tilmaamo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyada duruus bay u baahan tahay in laga warramo waayo guriga iyo sidoo uga dhaqmi jiray mujtamaca iyo sidoo ula dhaqmi jiray maamulka iyo sidoo ula dhaqmi jiray dagaalka iyo sidoo ula dhaqmi jiray marka la eego nabiga dhaqamadiisa cibaadaadkiisa akhlaaqiyadkiisa marka la eego dhaqankiisu waa waxaan runtii la koobi karin وانا حديث مسلم كي لا عائشه واطله كان خلقه القران
nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markii la weydiiyey akhlaaqdiisa dee qur'aanuun soconaya buu ahaa bay leedahay qur'aan ayaa akhlaaqdiisu ahayd waxaana ugu filan akhlaaqdiisu waxay ahayd in ilaahay qur-aanka uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala wainaka la calaa khuluqin cadiim waxaad ku sugantahay baa alla yidhi subxaanahu wa tacaala akhlaaq koraysa jumla ismiya mu'akada biadawaati tawkiid ina iyo la wainaka la calaa khuluqin cadiim waxaad ku sugantahay baa alla yidhi subxaanahu wa tacaala akhlaaq aad u weyn jumla ismiya oo waliba la sii sifeeyo cadiim lagu sifeeyey weedho kooban haddaynu ka tilmaamno waxay yidhahdaan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa nin aad u mutawaadica aad isu dhuldhiga oo mutawaadica laakiin tawaaduca ay la socota bay yidhahdaan haybe ay dadku haddana ka haybaystaan isagoo mutawaadica oo isagu isu dhuldhigayey laakiin ninku intuu u yimi markuu is hortaagay u gariiray ee uu nebigu ku yidhi maxaad la gariiraysaa anigu waxaan ahay mid hooyadii ay qadiidka cuni jirtay qadiidku waa hilib qaydhin oo inta la wadho dabeetana la cuno hadhow war islaan qadiidka cuntaay dhashay buu nebigu yidhi waxba ha kurbanin idan aad buu tawaaduciisu u tiro badnaa wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi aad buu u xishood badnaa geesi haddana wuu ahaa waxaa lagu tilmaamaa inuu aad u gacan furaayo deeqsi ahaa haddana ka dheeraa ismuujinta iyo magac raadinta wuxuu caan ku ahaayo bulshadu ay ku taqaanay ammaanada wuxuu caan ku ahaa asidq fi alqowli waalcamal mid run sheega camalkiisana ka run sheega hadalkiisana ka run sheega wuxuu caan ku ahaa nebigu azuhdu fi dunya cinda iqbaaliha mid dunidu marka ay soo waajahday ku tiro badato isagu ka zaahida oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xilliyadii dowladda islaamiga xoolaa badan ay heshay isagu haddana xasiir yaroo dhinaciisa ku sawirma buu ku jiifay waa kuwii yidhi aanu furaash yar ku siinna ilaahay rasuulkiisiiyow ee uu nebigu lahaa war aniga iyo adduun maxaana kala galay nin safara baan ahay oo geed ka hadhsaday ee maxaa aniga macmacaankeed iyo waxeeda iga galay tilmaamayey idan markay dunidu soo qaabisho mid ka zaahida oo aan furshaanta hareeraha iska dhigdhiginoo iskaga dhalaalin buu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh marka gacantu madhantee dunidu ay jeesatana mid aan hunguri badnayn oo iska daba ridin sidii xoole loo heli lahaa ayuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu ahaa mid acmaashiisao dhan ilaahay u khaalis yeela wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh carabka iyo afka mid aada u fasiixa oo deggan oo si deggan u hadla oo saxaabada qaarkood ay leeyihin nebi maxamed haddaad istidhaahdo hadalkiisa tiri waa tirin karaysay laakiin isaga ilaahay dee wuxuu siiyey jawaamic ilkelim ha la tirin karaya hadal kooban oo macno ballaadhan leh ayuu ku hadlayay oo ka mid ahaa waxyaabihii ilaahay ku gaar yeelay waxaa haabit iljanaan mid qalbigiisu mar kasta uu deggan yahay oo aan baqaha aqoon haddii dagaal lagu jiro iyo haddii nabad la yiyo mar walba qalbigiisu uu deggan yahay waxaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nin xakiima oo caqli badan wuxuu ahaa nin intelligent ah oo xusni lfahmiya oo aad fahamkiisu uu sarreeyo wuxuu ahaa mid naxariis badan oo ka weyn iyo ka yarba u naxariista oo dhinaciisu dabacsan yahay wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dareenkiisa iyo mashaacirkiisu mid ay sarrayso oo saa daraaddeed dadka cafiyo iska dhaafa oo ka xumaha sameeya u dulqaata wuxuu nebigu ahaa mid ka dheer ad adayg iyo qalqallafsanaanta iyo adadkaanta wuxuu ahaa nebigu mid sabir badan meelaha dhibtu ay taagantahay ku sabra dhiiran xaqa iyo odhaahdiisa ku dhiiran idan sifaadkiisu nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh khuluqigaahina aad bay u tiro badnaayeen iyana weedhaha koobanaan iskaga soo koobsanno maadaama warkeennu uu tilmaamo yahay ee aanu deris noqon karaynin noloshiisa markaynu eegno wuxuu nebigu la koray sidaynu ka arkayna taariikhdiisa nolol xayaati alcamali waalkadx nolol shaqo iyo ad adayg wadata oo aan nolol raaxo iyo dhaldhalaal ku bilaabantay aan ahayn yacni nolol ad adayg ku bilaabantay buu nebigu la koray
maadaama isagoo uurka ku jira aabihii dhintay hooyadii isagoo 6 jira dhimatay awowgiisii hayay isagoo 8 jira uu dhintay abi taalib uu la soo koray abi taalib waqtiguu la joogayna axaadiista nabiga ka asaxday yani xadiidka bukhaari waa ka tilmaamaya nabigu inuu yidhi maa bacatha allahu nabiyan ilaa raaci alghanam ilaahay nebi ma soo saarin ilaa iyo ari buu raacay markaasay asxaabtii waxay ku yidhaahdeen wa anta ilaahay rasuulkiisiiyo adigu miyaad ari raacday faqaala nacam kuntu arcaaha calaa qaraariita liahli maka haayo qaraariit baan ku raacay buu nebigu yidhi oon reer maka ugu raacay riwaayaad kalena waa soo arooriyaan marka la isku soo daro culamaa alxadiis waxay yidhaahdaan adeerkii abi taalib caawintuu caawinaya waxoogaagii xayntii yarayda u haystayna wuu raacay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markuu yaraa isla markaa xoolo kaloo lagu darsadayna wuu raacay nebigu oo qaraariidku waxay leeyihin waa lacag jajabka yaryare lacagtaa qayb ka mid ah ayuu ku raacay marka waa ujra yacni inuu shaqaale noqdo isagoo yar oo uu xoolo raaco shaqo ka shaqeeyey culamada qaar baa yidhaha qaraariid waa makaan lacagba ma aha waa meel maka u dhowo waa ka laakiin muxadisiintu waxay u badan yihiin inay lacag tahay sidaa awgeed buu bukhaari baab alijaara buu ku soo aroorinaya xadiidka markuu warramayo baabka ujrada culamadu waxay kaloo sheegaan racyi alghanamka in xikmad badani ku jirto oo adhiga iyo raacistiisa iyo ilaalintiisu inay ku dhadhowdahay ama se u dhiganta bini aadamka iyo ilaalintooda iyo raacistiisa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi yaraantiisii buu shaqadaasi bilaabay oo wuxuu ahaa mid yaraantiisii nolosha adag ku soo koray dhallinyaronimadiisii waxyaabaha taariikhdu ka sugta waxaa ka mid ah taarikhyahanadu waxay sheegaan 2 heshiis oo midna xilf alfuduul la odhan jiray midna xilfu mutayibiin inuu galay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh taarikhyahanada qaarkoodna waxay dhahdaan labadan xilfi isku miduunbay ahaayeen hal heshiisunbay isku ahaayeen waxaana ku soo arooray xadiidkuu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh shahidtu xilfa almutayibiina maca cumuumatii وأنا غلام فما أحب أن لي حمر النعم وأني أنكثه إنه النبي يقول صلوات الله وسلامه عليه وحان كقيب قلي هشيسكي أما قاشان بورتي مطيبينت وحانا كلا قيب قلي أدير رضي بو النبي قولي أنا قو ويل للن يراه mana jecli heshiiskaasi aan waagaa galay inaan marnaba buriyo xataa geela cascas haddii laysiinayo heshiiskan culamada taariikhdu xadiidkan imaamu axmed iyo bukhaari fi ladab almufrad ba waa soo arooriyey xaakim iyo tabraaniba heshiiska kani waxa uu tilmaamayaa qabaa'il carabtii maka deganayda ayaa waxay isugu yimaadeen rag waaweyn oo ka midi gurigii ninkii la odhan jiray cabdillaahi ibnu jadcaan nin maalqabeen oo tujaartii waaweynayd ee reer maka ka tirsan gurigiisa la isugu yimi waa heshiis lagu galay magaalada maka la yidhaahdo haddii cid lagu dulmiyo in loo hiiliyo ciddaan tolya maadaama ay magaalo baac mushtar ahayd dad baa iman jiray baac mushtar oo xoolo keensan jiray dadkaasi baac mushtarka ah haddii aanu ama abbaan ku lahayn magaalada iyo cid wakiilka ah oo uu dee magaciisa ku daaqayo wax ku iibinayo ama aanu reeraha meesha u dhashay ahayn waxaa dhici jirtay ragga waaweyn ee tujaarta qaar ka mid inay iska dulmiyaan culamada taariikh waxay sheegaan nin yaman ka yimi oo meesha yimi oo nin nimankii waaweynaa ee carbeed ka mid uu dhacay oo dafiray oo dabeetana gabay tiriyey intuu kacbada tegey oo gabaygii uu tiriyey uu kaga warramayo jaarka kacbada raggiina ahay dulmiga inay iska daysaan oo caynkanoo markaasi sababtaasi ay dhalisay xilfiga ninkaa gabayaagaa gabagiisa sababtay doontaba ha noqotee wuxuu ahaa heshiiska kani heshiis ay galeen odayadii quraysheed rag ka midi cabdillaahi ibnu jadcaan ninka la yidhaahdo gurigiisa lagu galay oo mucdad heshiiskanina uu yahay inay qofka la dulmiyo wax ka dhiciyaan oo ay uga qaadaan qofka daalimkaa wixii hanti iyo xoolo uu ka dhacay inay uga qaadaan ballan ah ayaa meeshaasi lagu wada galay ballankaasna nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isagoo dhallinyaro ah ayuu adeeradii kala qayb galay waana ka tilmaamaya
maantana inaanan marnaba buriyeen waayo qiimatu alcadaala waa qiima insaaniya ma kala leh inuu muslim galo inuu gaal galo in cidda cadaaladda qofka muslimka waa inuu u taagnaadaa wixii cadaalada gaal iyo muslim iyo cidday doontaba ha noqoto qofka muslimka ahi cadaaladun buu yaqaanaa cadaaladdaanu taageeraya in allaha ya'muru bilcadli walixsaan ilaahay cadaalad mutlaquu ina faray wixii aynu ka awoodno idan qofka muslimka ahi cadaaladda mar kastaba waa inuu u taagnaadaa nebigu dhallinyaronimadiisii salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxyaabaha taariikhda qabla albictha ka mid ee la tilmaamo waxaa ka mid ah inuu guursaday gabadhii la odhan jiray khadiija bintu khuwaylad oo ahayd qof dumara oo carmal ama garoob ah oo hantiileeyo xoola leh oo xataa sida taariikhyahanadu ay sheegaan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh hantideedii uu ugu baaci mushtareeyo ka shaqeeyey tijaara uu ku kaxeeyey gabadhaasi wuu guursaday carruurtiisa intii ugu badnayd yacnii ibraahim oo maariya alqibtiya gabadhii la odhan jiray ee boqorkii moqooqas ee masareed uu soo hadiyeeyey mooyaane carruurta inta kaleba 4 hablood iyo 2 wiile kaleba waxaa u dhalay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh khadiija dhashay dadka waxaa caanbaxday ra'yiga waaqidi oo ah khadiija 40 jir buu ku guursaday ibnu isxaaq laakiin wuxuu leeyahay 28 jir buu ku guursaday in khadiija markaasi 28 jir ahayd caqligana waxay ila dhow inay 28 jir ahayd waayo 40 jir inay 6 carruura dhashaa ma fududa laakiin 28 jir 6 carruura waa dhali karaysaa waxaana muuqata khadiija inay 6 u dhashay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh labaduba biduuni sanad baan rajaynaya inay ku soo arooriyeen min xayth sanad haddii la taxqiijin lahaa qaabka xadiidka midina sanad fiican ma haysto laakiin waa laba qowlo ahlu taariikh midna waaqidi uu soo arooriyo midna ibnu isxaaq ka ibnu isxaaq baana caqliga u dhow maadaama ay khadiijo u dhashay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh 6 carruura ay u dhashay qaasim iyo zaynab iyo ruqiya umu kalhuum iyo faatima iyo cabdallah oo kii ugu yaraaya waa 2 wiil iyo 4 hablood qaasim oo ugu weyn bay leeyiin taariikhyahanadu waa isku khilkhilaafan carruurta kee weyna qaar baa idhaa zaynab baa weyn qaar baa idhaa qaasim baa weyn way isweydweydaariyaan laakiin sida caanka ah had iyo goor waxay sheegaan qaasim baa weynaa waxaana ugu yaraa cabdilaahi oo cabdilaahi taariikhyahanada qaarkood waxay idhahdaan fii cahdi alislaam buu dhashay walidalik baa atayib taahir loo bixiyey bay leeyiin cahdi nubuwa ayuu dhashay bay tilmaamayaan waa un 6 carruura 2 inan 2 dacal xigaan iyo 4 hablood oo dhexda ku jira 4 hablood iyo 2 inan faatima marka laga reebo iyo xataa ibraahim oo maariye dhashay 6daasiba waxay dhinteen intuu nebigu noolaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh carruurtiisii 6 ka mida isagoo nool buu nebigu aasay waxa isaga ka geeri dambaysay oo qudha faatima uu cali qabay iyana 6 bilood bay nebiga ka dambaysay nebigu markuu geeriyooday 6 bilood kadib ayay iyana geeriyootay idan 6 bilood geeridii nebiga kadib wax nebi maxamed dhalay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo isagu uu toos u dhalay ma noolayn taariikhda dhallinyaronimadiisa haddaynu wax kale ka tilmaamnay qabla nubuwada ah waxay taariikhyahanadu sheegaan carabi mar inay ku heshiisay in kacbada la dumiyo oo dib loo dhiso sababaa keenay bay yidhaahdaan daadad jiidhay waxyaabo cilal bay sheegaan marka intay dumiyaan inay dib u dhisaan oo ay weliba lacag xalaala ku dhisaan waa dumiyeen lacagtii xalaasha ahayd ee malaa lagu wada dhisi lahaa waa la waayey in baa laga kacay waayo xajarka intan yare xijru ibraahim inta yare imaka kacbada ku aragteena seerkalka yare sidaasi waxay ka mid tahay kacbada lafteedii in daarta la geliyaabay inta daartu ka dhisanta laakiin quraysh baa waagaa ka guurtay maadaama lacagta ay ku yaraatay oo space ka yar ayay dhistay marka in baa bannaan ilaa hadda intaa ay dhistay qurayshi markii la soo gaadhay xajarul aswadka iyo meeshan uu kaga jiro in la saaro ayaa quraysh isku qabsatay dee qabiilkii sharafta qaadan lahaa xajarul aswadka qabiilka meesha geliya dee sharaf dheeraad uu sheeganaya
markii dambe waxay isku waafaqeen ninka ugu horeeya ee albaabka inooga soo galahayna kala xukumo sa taariikhyaanadu sheegaan nabi maxamed baa ka soo galay albaabkii ay sheegayeen salawaatullaahi wasalaamu calayh waxay qaateen inuu yahay alxakam ilamiin mid lagu kalsoon yahay xukunkiisa isna taariikhda xukunkii ku caanbaxay buu u qaaday inay go' dhulka dhigaan dabeetana dhagaxa la saaro la qaado meeshii marka la gaadhsiiyana isagu intuu ka qaado uu meesha geliyo marka qabaa'ilkii oo dhammi waa wada qaadeen meeshiina waa la wada geeyey cidana cid marka aanay ugu sheeganin waxaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi dhallinyaronimadiisaasi uu ku caanbaxay asaadiq alamiin mid run sheega oo amiin oo la yaqaan inuu ahaa oo xataa markuu hijroonayay iyagoo la dagaalamaya inay wadiicooyinka iyo alaabta u dhiiban jireen runna ay ku yaqaaneen oo markuu fuulay safo iyo marwo buurta safo markuu fuulay waa sabaaxa u lahaa wuxuu ku yidhi war haddaan idin idhaahdo buurtaa gadaasheeda ciidan baa soo roorayo idin weeraraya akuntum musadiqii may rumaysanaysaan saanan kuu rumaysan baa ku yidhaahdeen mayadaa beenba cidi kugu taqaanay idan saadiq ilamiin baa loo yaqaanay tijaaru ka shaqeeyey waa ka xadiidka saxiixa abi daawuud ee albaaniya uu ku tilmaamayo nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh fatxu maka markii maka la furtay baa nebiga waxa u yimi nin saxaabiya oo la odhan jiray asaayib ibna abi saayib markaasuu ninka kan baac mushtar bay wada ahaan jiray nebigu wuxuu ku yidhi marxaban biakhi wa shariiki kaana laa yudaari walaa yumaari soo dhowow buu nebigu ku yidhi saaxiibkay iyo walaalkayow waa yacni wuxuu ahaan jiray buu nebigu leeyahay shariiki tijaarada mid aanu shurako ku nahay buu ninkani ahaan jiray oo laa yudaari walaa yumaari aan muran iyo waxba toona aqoonin nin samax oo tijaaro fiican cagsigana waa la soo arooriyey inuu yacni saayib weedhaha kaloo kale lahaa calaa kulli xaal waxyaabuu nebigu ka shaqeeyey waxaa ka mid ahaa tijaarada saa la wada yaqaano taariikhdaasi waa taariikhdiisii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh intii ka horaysay waxyigu intii aanu ku soo degin haddaan iska raacinno maadaama ay ku jirtay bunuuddii muxaadarada la yidhi ka warran aswaajtiisii khadiija wuxuu guursaday nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wakhtigaasi intii aanu nebiga noqonin buu khadiijo guursaday khadiijo intii uu qabayna dumar kale nebigu lama guursanin salawaatu ullaahi wasalaamu calayh idan khadiiji nebiga iyadaa marxabaysiis ugu fillayd waxay ahayd gabadh akhlaaq fiican oo dhaqan fiican oo qurux badan oo hanti leh oo wax kasta ku wanaagsan mashaakil oo dhanna nebiga uu ka dugsaday walidaalika isaguna nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh cidna lama guursanin khadiijo keligeed ayuu qabay ilaa iyo intii ay ka dhimanaysay markay dhimatayna siduu u jeclaa wuu xusi jiray caaisha oo inanta qura uu keligeed guursaday inannimo uu ku guursaday yacni ayaa jacaylku nebigu u hayo khadiijada dhimatay ayay ka masayri jirtay way ka hinaasi jirtay yacni siduu u xusi jiray nebigu khadiijo uu u hadal hayn jiray haddii uu neef qalo hadduu sadaqo bixinayo khadiijo asxaabteedii ha loo geeya buu odhan jiray ilaa ay maalintii dambe weedho kulul tiri intay cadhootay ayay tidhi islaan qowlo lacasca soo geeriyootay oo ilaahay inan yar kuugu bedelay unbaad hadal haysaabay ku tidhi markaasuu nebigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wallaahi baan ilaahay iigu bedelin mid ka khayr yacni wuxuu nebigu tilmaamay inaan cid ka khayr badan oo khadiiji markii dadku ii beeniyey way rumaysay buu lahaa nafteedii iyo maalkeediiba way ugu taageertay yacni wuxuu tilmaamayay waxyaabihii ay u gashay khadiija markaa nebigu cidna lama guursan intuu qabay carruurtiisoo dhanna iyadaa u dhashay marka laga reebo maariya alqibtiya inankii ay dhashay ibraahiim ahaa culammadu waxay idhaahdaan haweenkii muslimiinta oo dhanna iyadaa u khayr badnayd qowl baa jira la ysku khilaafo iyada iyo caaisho kee fadli badnaa culammada badh badani waxay qabaan inay iyadu fadli badnayd qaarna waxay idhahdaan may caaishaa ka fadli badnayd qaarna waxay idhaahdaan waa ka tawaqufaynaa masalada labadaa markay isbarbardhigooda noqoto khadiija waa gabadhii ku caanka ahayd in ilaahay salaan u soo diray yacni isagoo nebi moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh malakuljibriil ula joogo ayay khadiijo raashin soo sida ayuu malakuljibriil ku yidhi waxaa soo socota khadiijo raashin sida ee faqra calayha asalaama min rabbiha wa minii
khadiijo salaan rabbigeedu soo diray gaadhsii anigana iga gaadhsii buu jibriil ku yidhi idan khasiisaadka iska lahayd ilaahay baa subxaanahu wa tacaala min fowqi 7 samaawaat salaam uga soo diray haweentii khadiijo la odhan jiray jibriilla iga gaadhsii buu lahaa waa qofkii ugu horreeyey nebi moxamed rumeeye salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ee markii uu yimid dejinaysay ee rumaysay markay khadiijii ka geeriyootay waynu iska guud maraynaa haweenkiisa wuxuu guursaday qof dumara oo da'weynayd oo sawda bintu zamca la odhan jiray iyana waxyaabay caan ku ahayd waxaa ka mid ah waa gabadhii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi jacaylkiisa iyo raalli ahaanshihiisa ka doorbiday markii dambe habeenkeediina ee tidhi ilaahay rasuulkiisiiyow anigu da' baan ahay waxaan ku siiyey habeenkayga ee dumarkaaga kaad jeceshay caasho ugu jeclaa caashaan ugu daray bay tidhi habeenkayga ee guriga caasho habeenkaana u hoyo wuxuu kaloo guursaday nebigu zawdo dabadeed caaisha bintu abi bakar oo iyadana sida axaadiista nebiga ka asaxday ay sheegayso in riyo lagu tusay gabadha dambe uu guursan doonaa inay tahay caaisha riyo inuu ku arkay dhallinyaranimaanu ku guursaday waxaanu nebigu kaba geeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyadoo 18 jir ah ayuu nebigu ka dhintay waxaanay noolayd wakhti dheer caayishi 58 hijriyada ayay dhimatay wakhti aad u badan ayaa cilmiga laga qaadanayay markay dhimanaysayna waxay sii dardaarantay inuu abu hurayre jinaasadeeda ku tukado waxaan u malaynaya inuu sanad ka geeri dambeeyey isna 59kii uu dhintay waxaanay ahayd haweenkii uu nebigu qabay tuu ugu jeclaa markii la weydiiyey haweenkaaga ayaad u jeceshay caasha buu sheegay dadka ayaad ugu jeceshay baa la yidhi caasha raggaanu u jeednaa baa la yidhi aabbaheed buu yidhi waxyaabay gaarka ku ahaydna waxaa ka mid ah inan iyadoo qura ayuu ka guursaday inta kale uu dumarkii kale uu nebigu guursadayba garoob bay wada ahaayeen ama carmal waxyaabay gaarka ku ahayd waxaa ka mid ah marada iyadoo uu la huwan yahay ayaa waxyigu ku soo degi jiray duuna hayriha min annisaa waxay gaarka ku ahayd waxaa ka mid ah ilaahay baa qur-aan soo dejiyey xumihii lagu sheegay ka beri yeelay waxyaabay gaar ku ahayd waxaa ka mid ah dhabteedu nebigu naftu kaga baxday caaishana inahaasaynu isku soo dhaafaynaa wuxuu kaloo nebigu guursaday xafsa bintu cumar bin alkhataab inantiisii xafsa la odhan jiray oo carmal ahayd wuu furay dabeetana dib buu u soo celiyey axaadiista qaar baa tilmaamaysa in la faray nebigu inuu dib u raajacsado intaasi waa asaxday axaadiis marka laysu geegeeyo xasan noqon kartaana waxay tilmaamaysaa sababta la yidhi u soo celi in nebiga la amray oo lagu yidhi innaha qawaamatun sawaama wa innaha zawjuha yowma alqiyaama aw yacni zawjatuka fi ljanna in lagu yidhi soo celi xafsa waa tu salaad badan oo ilaahay u taagan oo soom badan haweenkaaga jannadaanay ku jirtaa baa lagu yidhi nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh culammadu xadiidkan waxay u deliishadaan qofku iyadoo aanu ninki iyo gabadhu aanay isku haynin cibaado iyo samaha iyo waxaasi mararka qaarkood inay dhici karto dabaa'icdooda inay siyaro waafiqi weydo oo sababaha furiinka keena ay ka mid noqoto waayo ilaahay baa ku sifaynaya saa axaadiistaasi tilmaamayso inay xafsi ahayd qawaamatun sawaama iska soo gudub haweenku guursaday umu xabiiba ka mid ahayd ramla bintu sakhr ibnu xarb abi sufyaan ibnu xarb inantiisii ramle la odhan jiray iyadana carmal bay ahayd iyadoo joogta ardi alxabasha oo haweenkii hijrooday ka mid oo etoobiya ama xabashida degan ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dalbay in loo guuriyo abu daawud iyo nisaa'i say tilmaamayaanna waa loo guuriyey oo najaashigii islaamay ee xabashida ka talin jiray ayaa meherkiina nebiga ka bixiyey 400 oo diinaar buu ka bixiyey 400 oo diinaar waa soomaalidu maxay tiraa waxa badan waa ciidda wax leeg yacni 400 waxaad ku dhufataa 4.25 grams waa dee kiilooyo dahab uu noqonayaa waxaa ka mid ah haweenkiisii haweenayda lixaad oo musalama hinda bintu abi umaya oo iyana haweenkii in badan nebiga ka dambeeyey 62 bay dhimatay baa la yidhaahdaa culamada badh baa waxay yidhahdaan haweenkii nebiga waa gabadhii ugu dambaysay ugu dhimasho dambaysay qaarna waxay yidhahdaan armay maymuuni ka dambaysay waxyaabahay gaarka ku tahayna waxaa ka mid ah
وهوانتي أركتي ملك الجبريل إسقوا له صورة دحية الكلب صحابي اللي ورنشري صحابي هذا قرح بدن بشري أو دحية الكلب اللي ورنشري والصفير كيو نبيجو دولة الرومان إسك هرق البقر كي اللي ورنشري نكو وراق ذا وديبي نقرح بدن الصحابي أبوها إن جبريل بنا بيجا وصق عليه أو نكا صورة دي ساق على له دبتنا عبار بالله هذلي وبحي إن مسلمو كويدي مقرنة يسين كان اللي شوقي دوا دحية الكلب بانو ملاينا يا بيتري ما هنا جبريل بوهابو نبي يقول صلوات الله وسلامه عليه أو يسوع كيسي إذن علماء واحد أهدان سلمة مناقبت هذا وحكى بدين جبريل أركتي يسقوا له الصورة دي بني آدم كوجي بالنبي صلوات الله وسلامه عليه هوينكي كلاو نبي جورسدي أنت عن صوش يجي هوينه هربا وقريش ولؤي بن غالب يوحب يسوي ما دنا وقريشين هوينكو النبي جورسدي وحكم ده زينب بنت جحش أو بنو خزيمة بن مدركة ابن إلياس يد قريش معها زينب بنت جحش أيا كمدة وينا وعرمل كجور سيدنا النبي صلوات الله وسلامه عليه دخل عايشة ويانا أنت قبل عرمل بيهاين إن هوين إذا تاني يدنا دنك لنا النبي قال ما بتبي هاين ويددي بعد الشيء وما بنت عبد المطلب بعد الشيء النبي قال ما بتبي هاين iyana waxyaabahay ku faani jirtay waxa kamid ah haweenka nabiga kale waxay oran jirtay idinka aabayaashir iyo reerihiina idin guuriyay anigana ilaahay baa iga soo meheriyay min fawqi sab'i samaawaat suurat al-ahzab oo ka ilaahay kaga waramayo zayd ibn haritha markuu furay in nabiga salawaatullaahi wa salaamu alayhi loo guuriyay oo alla u guuriyay waxa kamid ah haweenkii uu nabigu guursaday zaynab bint khuzayma al-hilaliyah oo iyadana waxa ka geeriyooday nabiga inaabtigi عبد الله بن جحش زينب تو ولا شيء ولا الكيد وبدر حاضري دبتنا أحد بان رجينا يا إنه مالتي أحد للدلي سنة كسر حدا يجري هذا مالها صافلين وجورسدي وحيد قبل صدقة بدن وأم المساكين بالله يقارني صدقة ده عروت سين شرتي وأنا خديجة بديت هوينك النبي صلوات الله وسلامه عليه haweenayda uu qabay isagoo nool geeriyootay haweenka kale oo dhamay nabiga way ka dambeeyeen laakiin gabadha tani waxay geeriyootay nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi 2 bilood ama 3 bilood meelahaas uu qabay kadibna waaba geeriyootay ilaahay baa ofsaday waxa kamid ahayd haweenku nabigu guursaday juwayriya bint al-harith oo bani al-mustalaq qabiilkii la oran jiray ka tirsanayd waa gabadhii nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi thaabit ibn qays intuu qaybta u helay dabeetana uu mukaataba la galay inay madax furasho bixiso iska xorowdo madax furashadii bay nabiga ugu timi waa heshiiyeen markaa nabigu intuu ka bixiyay madax furashadeedii oo meher uga dhigay ayuu guursaday saxaabaduna waxyaabaha loo ay ku faanto waxa kamid ah 100 reerkoodii kamid ah baa loo xoreeyay markuu nabigu guursaday haweenku nabigu guursaday waxa kamid ahayd safiya bint huyay ibn akhtab oo ahayd haween yahuudiyada gabadh nabi haarun ku abtirsata yahuuda kamida sanadkii 7 ee khaybar ayuu guursaday nabigu salawaatullaahi wa salaamu calayh waxay culimadu yiraahdaan 36 hijriyada meelahaas ay dhimatay qaarna waxa bay sheegaan 50 ku dhawaadkii waa gaadhay waa xoreeyay iyada dabeetana cidqigeedii buu sadaaqeedii ka dhigay nabigu salawaatullaahi wa salaamu calayh waxa kamid ah haweenkii kale uu nabigu guursaday maymuna bint al-harith al-hilaliyah meesha la yiraahdo sarf oo maka 7 mayl u jirtay iyadoo la marayo ayuu nabigu guursaday halkaasaanu kula aqalgalay kadibna halkii iyadoo maraysa haddana naftu ka baxday waxay yiraahdaan markaa gabadha tan halkaas lagu meheriyay oo lagu guursaday oo ay ku geeriyootay baa la yiraahdaa waana gabadhii ugu dambeysay uu nabigu guursado salawaatullaahi wa salaamu calayhi oo waxaan rajaynayaa xajatul wadaa meelaha gaarkeeda وانا gabadha la isku hayo mayada u geeri dambeysay mise gabadhii hore aynu sheegnay ee 62kii dhimatay gabadha tan qaar baa le 63kii bay dhimatay iyada ka geeri dambeysay gabadha tan waxay habar yar u ahayd oo walaasheed dhashay Abdullah ibn Abbas waxay kala habar yar u ahayd Khalid ibn Walid iyo Abdullah ibn Abbas habar wadaag bay ahaayeen laba hooyo walaalaaba kala dhalay haweenaydan uu nabigu guursadayna salawaatullaahi wa salaamu calayhi habar yartood bay ahayd marka inta la tilmaamo 12 kaasi dumara ayuu nabigu intuu guursaday u galmooday oo ay guri wada hoydeen
koob iyo tobankaasi laba isagoo nool bay dhinteen sagaalla isagoo qaba buu ka geeriyooday oo gadaashii ayay dhinteen intuuse meher ku xidhay intan way ka badan tahay bay yidhaahdaanoo culimmada qaarkood ilaa 7 kale ay sheegaanoo intuu meher ku xidhay aanu guri aanay wada gelin oo uu furay bay sheegaan sidii tii markii uu guriga loogu keenay tidhi ilaahay baan kaa magan galay uu yidhi dee cid weyn baad magan gashay iska tag iyo qaar la mid ah taasina waa cumuuman haweenkii nebigu guursaday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waqtigii nebinimada weli maynan gaadhin waqtigiina saacaddii waa tagtay nus saac baa inoo hadhay waxaan isku dayi doonaa inaan bal markaa taariikh kooban tilmaamo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi cahdigaasi nebinimada ka horraysay ilaahay baa dhowray subxaana wa tacaala oo gaalnimo iyo macaasida waaweyn midna kuma dhicin kacbadaa maalintii la dhisayay ee dhagaxa loo soo gurayey oo uu 35 jir meelaha marayo ayaa isaga iyo adeerkii baa dhagxanta soo wada gurayay dabeetana adeerkii baa ku yidhi meel yara koona iyadoo la marayo dhagxantii la gurayo say culimmada taariikh sheegaan xadiidka intiisan kale laakiin bukhaari soo aroorinaya ayuu wuxuu ku yidhi war marada tan intaad furato dhagaxani wuu ku dilayaa iyo garabka saaro isaga dhig marka cawradiisii wax ka mid ah baa muuqday dabeetana nebigu wuu miyir beelo wuu dhacay indhaha cirka u jeestay markii uu soo kacayna wuxuu soo toosay isagoo le izaari hooskuntigayga siiya markii loo xidhay maalintaa kadibna isqaawis dambe iyo cawradiisoo muuqata laguma arag nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waa intii aan nebi aanu noqonin ilaahay markaa xumahoodii oo dhan wuu ka badbaadiyey xadiidka sheegaya inuu maalin aroos iyo meel laga tumanayay sidii tagoo caynkaas iyo culamo badan oo ahlu xadiid ka mid waxay qabaan inaanu asixin sida ibnu kathiir uu ka mid yahay inkastoo ragga badh xaakim iyo dahabi ay isku dayaan inay tasxiixiyaan markaynu soo duuduubno qabla nubuwa waxyaabihii uu caanka ku noqday uu nebigu sheegay dhagxan salaami jirtay buu ka warramayaa waa iska soo koobaynaa cahdu nubuwa ayaa nin kooban ka tilmaamay marka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxyigu wuxuu ku bilaabmay culamada taariikh say sheegayaan isagoo 40 jir soo gaadhay waxaana waxyiga ugu horreeyey riyada ambiyadu waxyiga ka mid 6 bilood buu riyo u imanaysay oo subaxina ka falaqi subx waagu markuu dilaaco sida loo arko kale uu arkayay kadib ayaa nebiga waxa la jeclaysiiyey inuu keligii meel iskaga cibaadaysto qaaru xira ayuu galay godkaas buu ugu yimi malakul jibriil waa kii gilgilay ee yidhi akhri ee uu nebigu waxa ma akhriyo 3 jeer markuu gilgilay kadib quraankii ugu horreeyay loo soo waxyooday iqra bismi rabbika alladhi khalaqa al-insana min 'alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam iyadana waxa la isku raacsiisan yahay maalin isniineed inay ahayd maalintii waxyigu ku soo degay maalmo kadibna waxa ku soo degay rasuulnimadii yani tan hore nebinimadii bay ahayd annubuwa maalmo kadibna waxa ku soo degay rasuulnimadii oo ilaahay leeyahay yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabbir wathiyaabaka fatahhir ورجس فهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر آيات كاسينا وحي سوغا يا نبي الرسول لمدي سيو إلى هيلي كاستودوب يو كع دق بالليل وقت غير راحة يستودوب كو كعدم ماضي إن الدنيا دوردن أدو الرسول نغطو دين تقارسي سالغو فري كعدق وحلا فرينو ألوين أيه oo dunida waxa kibriya sheegto oo dhan aan waxba u arag ilaahay oo qura inuu weyneeyo rabbaka fakabbir waxa la faray wathiyaabaka fatahhir warujsa fahjur daahirkiisa iyo muuqaalkiisa sare iyo qalbigiisa iyo gudihiisa labadaba inuu daahir yeelo oo kan sarana najaasaadka iyo khubudka iyo wixii xun iska daahir yeelo qalbigiisana shirki iyo nifaaq iyo acmaal xun iyo xasad iyo xumo oo dhan inuu nadiif ka ahaado oo shawaa'ibtoo dhan uu ka nadiif ahaado waxa kaloo la faray walaa tamnun tastakthir
inaanu manna sheegan gallad sheegan isagoo moodaya inuu camal badan qabtay ee uu arko xuquuqda alle subxaana wa tacaala inay mar kasta ka weyntay intuu camalka uu qabto iyo juhdi badan inuu bixiyo in looga baahan yahay waana waxa laga rabo qofka muslimka ee dhabta ah waa weedhaa inaanu kula weynaanin waxoogaaga khayrka aad samaysaa waxaa loogu gebagabeeyey aayaadkaasi inuu u sabro dacwada iyo islaamnimada uu wado waayo dadka canaadaya ka hor imanaya waxay yihiin dad dhib badan oo mushkilad badan baa waddadaasi kula kulmi doonta inuu sabro dacwadaa markii uu waday zaad ilaahay wuxuu siiyey yaa ayuha almuzammil qum illeyla إلا قليلا نصفه أو انقص منه أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إلهي سبحانه وتعالى النبي محمد مركو صادري حول اللوم سودي بين الله ما ورنا قالها قاضي ضدك دولة كوسمية كو إسلامية قوة malaa'ig laguma soo dirin oo lama odhan malaa'igtaasaa kula soconaysa wixii ka hor yimaada iyagaa madaxa ku dhufanaya askartaa ka hayso waxaa lagu yidhi orodoo dadka u tagoo diin sheegoo dhis oo maxaan dee ummadaha kala hortagaa maxaa haystaa ilaahay ku xidhan oo habeenkii istaag baa la yidhi yaa ayuha almuzammil warka istuuduubayow baa la ilaahay yidhi yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila kan istuuduubayow habeenkii intiisa badan kac baa la yidhi إذن وحا النبي قال فرو زاد أهنا إنه إلهي سبحانه وتعالى عبادتي سبت صده دعوة إسلامي مركا وحي كتب مقاب كاسئة وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ده ضرنا إنه نبي قدقه نبي صلوات الله وسلامه عليه سيدي علماء تاريخ انتو دبدن اي شيغيان صدح سنادود كواد دعوديسا هوس هوس بو isaga watay oo dadku xulanayay oo dadkii uu aqli bidee waaweyna ayuu gaar u la hadlayay balaadari ninka la yiraahdo isagu wuxuu soo naqlinaya 4 sano yahay laakiin ahlu taariikh waxay u badayeen inay 3 sanadood ahay dacwada bilowgay uu nabigu bilaabay salawaatullaahi wa salaamu alayhi qabiil gaara kuma yahayn quraysh waa 14 qabiil 14 reer bay ka koobantay 14 kama si isleeg baa diintu ugu faaftay dadkii hore ee islaamay waxa kamid ah Abu Bakar oo Taymi ahaa qabiilkiisu Uthman oo Umayyi ahaa Zubayr oo Asadi ahaa Ali ibn Abi Talib oo Hashimiya Mus'ab ibn Umayr oo reer Abdiddara Umar ibn al-Khattab oo Adawiya Abdurrahman ibn Auf oo Zuhriya Uthman ibn Mad'un oo Jumahiya يعني قبائل كعربيدة كلا نوع طائفة دي وسووا كذا شقورة ما ينقونينه قريش ودم بكفافية خارج قريش ندد بدن عبد الله بن مسعود وهذيل أبا كمدة غير بن هذيلة عتبة بن غزوان ومن مازن أبا كمدة عمار بن ياسر ومذحجي أبا كمدة زيد بن حارثة وكلبي أبا كمدة طفيل بن عمر الدوسي أبا كمدة عبد الله بن قيس الأشعري قبائل خارج قريشة ويان كوانا ترينينه مدة مركي وكلي دا كودينا كدب إلهي وحفري سبحانه وتعالى الدعوة الجهرية إسلام نمضى إنه كرق دواقه ضدردن إنه ياره وأنذر عشيرتك الأقربين فاصدع بما تؤمر وأعرض عن الجاهلين وأعرض عن المشركين إلهي وحيدي تلقى قد دو ير تلقي سدوا قريش أردن waxaad kale u digtaabaa la yidhi maxay fasdac bima tu'mar waxa lagu faray ku dhawaaq baa ilaahay yidhi oo kor ugu dhawaaq dabeetana wuxuu nabigu bilaabay salawaatullaahi wasalaamu calayhi dad oo dhan inuu u yeedho waa kii intuu safo koray yeedhay ee waa sabaaxaah yidhi markii laysu wada yimi ku yidhi haddaan idin idhaahdo buurtan dabadeed col idin weerarayaa ka soo socda ma rumaysanaysaan ها markay ku yiraahdeen nabigu wuxuu yiri waxaan idin ka digayaa cadaab ilaahay oo kulayl badan ayaan idin ka digayaa waa markuu abi lahab kulaha tabban laka li hada jama'tana wargacmaagu hooga ku sugnaadaane ma waxaad noogu yeedhaysay ilaahayna soo dajiyay tabbat yada abi lahab wa tab
وأنك كلية قريش كم ده قرآن كاللغو مقعابي مقعي سينو نار قليه حتى أبو جهل القرآن كما مقعابي لكن قرآن نبي محمد أديركي بشاقين وجهنم قليه نبي محمد أديركي أبي لهبه أي قرآن كشاقي ومقع كلية قرآن كقصة أراري باسمه انت الله شاقي لتلمامي إنو جهنم قليه نبي محمد صلوات الله وسلامه عليه ددكيسي نبي وحو بلابay marka in dadku uu yeero dad badan inay islaamaan oo hareeraha qabaa'il sare ka tirsan nabigu wuxuu dadka ugu yeedhayay tawxiid qulu la ilaha illa allah tuflihu wardadu la ilaha illa allah dawa libanisani iyana waxay lahaayeen ja'ala la ilahata ilahan wahida in hada la shay'un ujab warma ilaahiyadii oo dhan buu mid qura iskaga dhigay war waa wax lala yaabo waxaanu sheegayaa nabi maxamed bayleey ilaahiyadii oo dhan xabad qura ka soo qaado waa wax lala yaabaaba iyana taagnaayeen waxa ugu yeedhayay war aakhira dambaysa aakhira rumeey iyana aakhirada waaba ku cayaarayana waxay leeyeen aidha mitna wa kunna turaban wa idhamana inna lamab'uthun oo hadii aanu dhimanno oo ciid noqonno يلفو أئنا لمبعوثون ما أنك أدبنا لو صن نولين يا بيلا هاي وك إلهي وضربنا لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي الرميم قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم أنا قلت تصال نويا ليبا إلهي دي أبورك سيدوي إلا كي قال كي أنتو النبي قوي من اللي فق بابا أنتو سيدا يلو بربريي ودبيش الراعي بيقول مكوا صال هذا محمد ودب الله صن نولين يا إلهي بقى وحلي أنا قلت تصال نويا ليا abuurkiisina isagu waa ilaabay baa ilaahay leeyahay waxaad ku tidhaahdaa baa ilaahay yidhi laftan marka horeba ayaa abuuray qul man yuxyi alcidaama wahiya ramiim buu isagu yidhi qul yuxyiha aladii anshaaha awala mara baa ilaahay yidhi kii markii horeba abuuray adigoo lafaha uurka hooyada un iskamaad geline kii marka horeba lafaha kugu kaa dhigay ayaa marka dambena soo celinaya baa ilaahay yidhi wahuwa bikulli khalqin caliim labadaa mas'alo quraysh waabay ka yaabisa توحيد كان هو لبدا أصل كوا الإيمان بالله واليوم الآخر قرآن كمكي أنا هدا دركت لبدا أري سئاد وبدن بيوصون قرية إلهي إن الرميو إله نما الله الرميو يا مال أنت قيامة حديث النبي إن بدن بتقارت من كان يؤمن بالله واليوم الآخر للي والله هذا الشيء الركن كوا عقيدة إسلامية وحكى لنا ميجي كنا بالمال ولذلك توحيد كاسية البعث بعد الموت دينتي قريشات وكهريمي دبتنا النبي صلوات الله وسلامه عليه الدعوة دي سيبو بلابي دعوة داسي والدعوة الله قلت لقلي إن لغو أبورو أما لغو سمعيو دادكي أمد المسلمين تاهو قامين لها ولذلك داد كاسي ما ينغنين داد ميل راحو إيان معالك وصوكري وحي هايان داد لب إيا مشكلة إيا ابتلاء tira badan ilaahay soo mariyay ilaa iyo loo bisleeyay inay noqdaan dad dunida hogaamin kara yani hogaamintu wax fudud maaha ummad in la hogaamiya wax fudud maaha ummad ka kaalaya in dunidoo dhan hogaankeeda aad soo dhigtaana wax fudud maaha nabigu salawaatullaahi wa salaamu alayhi saxaabadiisi waxay hayeen dadkii uu u tababaray inay dunida dhammaanteed hogaamiyaan abi bakar leh umar leh عثمان له علي له أبو عبيدة له سعد بن أبي وقاص له الرجال عشرة المبشرين كيله مهاجرين تي هرله نبي صلوات الله وسلامه عليه فترة دي مكي جاهين مركه صدق هي طبعا صنادات أيو نبي مكة شوقي أو إلهي يدك ويري صدق هي طبعا كاس صنادات قريشي ويلد دجال يسي نوع والبنا ويكون دجال دجال دعايد يعيبينه ودتكم بس أنا ورميسان مركي هرا وحيدا وروان نوالنا هلا هدلنا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون إلهي بك الجواب يا حلين والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون ما إلهي إن معدي سمرك يكوسو دكتا والي إلهي إن معدي سلقوا وشبالة المامي وحيت المامي وبيناله والسحرال وقال الكافرون هذا صاحر كذاب وقال الظالمون يتبعون إلى رجلا مسحورا
waxay tilmaamayeen qur-aankani waa sheeke bereley uu soo aroors meelaha ka soo ururiyey oo dad u sheegeen وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة واصيلا وبينه دتك هوريه شيك حريرتي هوري وهبيني مالين بالله شيغو إلهي سبحانه وتعالى وحاو نبي صلوات الله وسلامه عليه أي اسكو داي نمانكا قالدين أي إن بدن كهر يمادان دينتي نبي أولى يمي waxaanay kala hor yimaadeen wax allaaliya wixii ay awoodaan oo ay diinta kala hor iman karaan cayle ceebayn le been abuurad le mar ay yidhaahdaan balla kaalay mucjisaad waa maxay nebigaagan iska lugaynaya maad beere dahaba iyo dhul dahaba iyo qasnada dahaba iyo beere waaweyn maad la timaadi mar ay isku dayaan mufaawada war balaan heshiino wada hadal oo adna soo yara dabac waddu law tudinu fayudhinuun soo yara dabacnana aan ku dabacne mar ay isku dayaan inay quraanka caayaan mar targhiib ay yidhaahdaan waxbaanu ku siinaynaa laaluush iyo lacag iyo boqor baanu kaa dhigaynaa hablaanu ku siinaynaa ninka ugu fiican quraysh baanu kaa dhigaynaa mar hanjabaad iyo goodi iyo waa ku dilaynaa iyo saxaabadoo la tumo oo la cadaadiyo oo la cidhiidhiyo yacni usluub kasta oo xaq lagaga hortegi karo quraysh way isticmaashay hadduu dacaayad yahay hadduu soo dhowayn tahay hadday tahdiid iyo goodi tahay hadday mufaawadaat iyo wada hadaltay wax kastoo xaqa lagu joojin karo way isku dayeen nabiguna salawaatullaahi wasalaamu calayhi uma joojin ee ilaahay kitaabkiisa muu dadka ugu yeedhay xad bay gaadhsiinayeen ay xadhig ku qabtaan oo isku dayaan inay bakhtiyaan ama istihzaag iyo dheeldheelkuu ka gaadho isagoo kacbada ku sujuudsan in neef geela uur ku jirtii inta la soo qaado dusha laga saaro وحديث صحيح مسلم كسقناه ابن عباس ابن مسعود نو يراهدو waxaana darag bulay anigoo nabi maxamed ag taagan oo tamariya itaal aan haynina wax kaga dhiciyo oo dusha uu iska saaran yahay bulay qurayshina ku qosqoslayso anna anag joogo anna waxba qaban kari laay bulay nabigi ilaahayna inta uu dusha laga saaray lagu qosqoslayo oo qosqosalkii iyo qayladii intay badatay nabiguna aanu sujuudiisi ka toosin warkii فاطمة إن يرو غريغودي joogta uu gaadhay oo Faatima ay soo carartay iyadoo inan yaro iyadoo habartabayso oo ay soo caytabayso intay soo gaadhay ay nabiga uuskiyo wixii ka jiidayso oo ka maydhayso nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh yani ibnu mas'uud wuxuu sawiraya sidii looga xoog badnaa ee loo tumayay ee loo maagayay iyo xaalkiisu xadku gaadhay ibnu mas'uud maalmii hore uu yimi waa kii isku dayay dhalinyaranimada inuu ka faa'iideeyo maalintuu yimiba wuxuu yidhi waxoogaa markuu joogay quraysh baan rabaa intaan naadigeeda tago inaan qur-aanka maqashiiyo dabeetana waxoogaa qur-aana uu soo xifdiyey buu kacbada la yimi qurayshoo naadigeedii fadhido kacbada hareeraheeda fadhida ayuu qur-aan ku dul akhriyey intay qabteen bay tumeenoo garaaceen maalin dambe haddana yidhi waa ku celinaya markaasaa la yidhi war waxba ha ku celina aayar iska fadhi quraysh waxba ku yeeli maysintane aayar fadhi baa lagu yidhi nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi markii dambe wuxuu leeyahay waxaydaan arag anigoo nabiga dhinac taagan oo isna uusiya caloola dusha laga saarayo oo anna waxba uu qaban kari laay buu leeyahay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh nabigu markuu muddo isaga iyo saxaabadiisu saa ku sugnaayeen markii dambe waxa lagu sameeyey cunaqabatayn dhaqaale waxaan maanta dunida aad ka maqlaysaan oo dhami maaha taariikh cusub in la istacaayadeeyo in la yidhaahdo mufaawadaad iyo wada hadal iyo heshiisayna dhex maro in la isu hanjabo la yidhaahdo waa idin laynaynaa in la isdulmiyo in waxaasoo dhami taariikhda nebiga haddaad akhrido waxa maanta joogaa wax fudud bay kula noqonayaan in cunaqabatayn dhaqaale la isku soo rogo nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo intii raacdayba waxa la yidhi cunaqabatayn dhaqaale waxna lagama iibin karo waxna lagama iibsan karo weliba iyaga waxa loogu daray dumarkana lagama guursan karo cunaqabatayntii ka mid ahay cunaqabatayntii dhaqaale lagu soo rogay dabeetana nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh iyo intii yareedee raacsanayd waa kuwii shacab abi aalib galay ee reer banu haashim baa la isla go'doomiyey ee muddo kadib shanta nin intay isu tageen ay xilfiga heshiiskaa yidhaahdeen war waa heshiis baatil ee dadkan aan ka qaadno cunaqabataynta yacni gaal ha la ahaado gaalada cunaqabataynta nebiga ku soo riday haddana qaar kaloo gaaladii ka mid ah
ayuunbaa u arkay waxaan bini aadamnimo xumo inay tahay dad bini aadam oo laleeyahay gaajaha lagu baktiyo ila alyawmna waa sidii uun inta kibirtaana waa dad hebel ha la cuno qabatayo ha la baktiyo lana waayi maayo qaar caqli ku jiro le war dadkan maxaa loo laynayaa loo baktiinaya waayo caqliga bini aadamku waxyaabo bini aadamtinimada ka mid ah cadaaladda nooc ka mid oo caqliga ku jirta sidaa awgeed nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi go'doomintii lagu sameeyeyna qaarun ka mida mushrikiintii baa buriyey oo ka jaray markii dhibtii muslimiinta ay ku badatayna waa kuwii xabashida u hijroobay haddana been baa faaftay quraysh oo dhammi way islaamto way soo noqdeen waxaa la arkay inaan qurayshiba islaamin xaalku inuu sidii la isu dilayo sidii yahay mar kale waa kuwii haddana hijrooday ardi alxabasha ku noqday dadka intii nebiga ku soo hadhay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dhibtii baa kusii adkaatay xidhiidhku nebigu ummadaha kale la samaynayey reer madiina nimana waa kii xidhiidhka la sameeyey kadibna laba gooroo isxigta waa kuwii kooxa ka islaamay baycadii koowaad ee alcaqaba aluulaa waa kii qolo la galay 12 nina baycadii ku xigtay 70 nin rag ka badan buu nebigu la galay 70 rag gaadhaya intaa kadib waa kii muscab ibnu cumayr loo diray magaaladii madiina diin badani gashay kadibna nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuu hijrooday markii uu muddo ummadaha lahaa war yaa idifaacaya yacni nebigu wuxuu soo bandhigay dadka fikrad ah yaa wax iga celinaya inaan ilaahay diintiisa sheegay mararka qaarkood bay dhacdaa in gaal uu magangelyo siin karo qof muslima muslimiintii horena gaal magangelyadii way galeen waxaa ka mid ah abibakar sidiiq iska tag buu is yidhi xadiidkii bukhaari suu sheegayay oo maka iskaga tag nin gaaloo ibnu abi daqana la yidhaahdo oo qabiilka qaaro la yidhaahdo sayidkeediiya buu la kulmay ninkii baa wuxuu ku yidhi war adoo kale ma baxe nin fiican oo dadka caawiya oo waxtara oo caynkana dahday saad uga tagtaa maka wuxuu yidhi tolkay baa i soo saaray ina celi buu yidhi makuu keeno wuxuu yidhi war reer maka quraysh odayadeedii intuu keenuu yidhi dhegaysta abibakar anaa magangelyo siiyey abibakar ninkii taabta anigun baanu isdilaynaa waa nin magantaydii taabtay xadiidka bukhaari waxay ku yidhaahdeen shardi baanu kugu magangelyada waa siinaynaa laakiin hal shardi ha yeelo qur-aankan iyo waxaanu dumarka iyo carruurta nagaga akhrinaya ha dhaafo oo gurigiisa ha ku tukado wuxuu doonaya ha ku akhriyo iyuu kala soo bixi sidii buu magangelyada ku qaatay abibakar muddo markuu gurigii quraa iskaga tukanayey ayaa abibakar waxaa la qurux badatay guriga finaagiisa hortiisa inuu meel yar ka dhisto masaajid yara oo uu ku tukado meel yar buu ka samaysto masaajida halkaasuu ku tukadaa nin buu ahaa markuu qur'aanka akhriyo oohin badan oo cabsi badan salaad buu galay waa ooya qur'aan badan buu akhriyaa dumarkii iyo carruurihii iyo reerihii jaarka dee ninkan bannaanka ku tukanaya la isugu soo baxaa quraysheeda waa la arkay waa la dhegaystay qurayshe waxay yidhahdeen waa kaa fidneeyey dumarkii iyo carruurtii ibnu abi daqna baa war loo diro waxaa la yidhi ninkii diid wixii aynu ku ballannay ee laba mid ha yeelo ama gurigii ha ku noqdo ama adiga magangelyadii ha kuu celiya daanu iska celinay ibnu abi daqna yima wuxuu yidhi abibakarow sidan dee ballankeennu ma ahayn ee wuxuu ahaa inaad gurigaaga ku tukatid ee laba mid yeel ama ii soo celi magangelyadii oo dee quraysh wakaasa iswaajaha ama magantaydii ahow oo gurigaaga ku tuko abibakar wuxuu yidhi magangelyadaadii baan kuu celiyey ilaahay baan magantiisa gelayaa ee qaado magangelyadaadana waxaa ka mid ah nebigu inuu quraysh xajka marka la isku yimaado qabaa'ilka intuu u yimaado buu odhan jiray man ya'wiini xataa uballiqa risaalaata rabbi war yaa i hoynaya yaa i marti gelinaya yaa meel i geynaya oo wax iga celinaya aan ilaahay diintiisa dadka gaadhsiiye aniga yaa xorriyadda inaan dadka wax gaadhsiiye i siinaya oo dhibta kale iga celinaya man yamnacuni yaa wax iga mancinaya muddo markuu nebigu sidaa ku waday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ee cidina isaga magangelyo siin weyday ayuu nebigu markii dambe ilaahay wuxuu oggolaaday subxaanahu wa tacaala inuu hijroodo waa kii soo hijrooday maka madiine ayuu yimi madiine markuu yimina nebigu wuxuu bilaabay inuu dhiso dowladdii islaamiga ahayd wuxuu ka bilaabay masaajid inuu dhiso
markuu masaajidii dhisay kadib wuxuu u jeestay maadaama dadkan muslimiinta ay soo hijroodeen oo dhaqaale xumo jirto aanay waxba jirin inuu dadka muslimiinta xoog mid ah ka dhigo oo uu walaaleeyo ansaar iyo muhaajiriin buu laba iyo saddex u walaaleeyo isku daray si mushkiladda iqtisaadigaana walaalnimadu ay u xallisho quwatu saacidna loo helo dadkan muslimiinta in la walaaleeyo mid laga dhigo kadib buu nebigu wuxuu haddana dejiyey siday culamaa taariikh soo aroorinayaan wasiiqatu taxaaluf warqaddii heshiiska madiina ee yuhuud iyo dadkii kale madiina deganaa uu la galay oo ah sida madiina loogu wada noolaanayo iyo sida loo wada deganaanayo dowladda islaamiga ee hadda bilatay siday u dhisnaan doonto intaasi waa hijradii iyo wixii ka horreeyo kooban tobankii sannadood ee ugu dambeeyeyna nebigu wuxuu galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi 27 ghaswo ghaswada waxaa la yidhaahdaa dagaalkii uu nebigu raacay ama dagaal ha dhacaamayu dhicin 27 ghaswo ayuu 10 sannadood nebigu u baxay 27ka ghaswe oo u baxay 9 ka mida unbaa dagaal ka dhacay waa beder uxud khandaq qurayda mustaliq khaybar fatxu maka xunayn iyo taa'if toddobuun baana waaweynaa oo la yaqaanay 7 ghaswo oo waaweyn baa jira oo macruuf ah oo kuwa kan oo lagu daro khandaq oo lagu daro baan leeyahay tabuuk 6 kuwan ka mid ah iyo tabuuk ayaa loo yaqaanaa ghaswaadka 7 ee kibaarta ee ugu waaweynaa waxay yidhaahdaan 2 goor oo keliya malaa'igta dagaalka ka qayb gashay waa beder iyo bay yidhaahdaan iyo xunayn ayay dagaalameen ka qayb gashay maaha ayay dagaalameen malaa'igtu marna waxay yidhaahdaan way gariiriyeen oo halaa kale iyo baqdin bay ku rideen waa khandaqa aw ghaswat al-ahzab 2 dagaal oo qura fatxi weyni dhacay oo xoolo badan la furtay waa beder iyo xunayn hal dagaal oo qura madaaficdii waqtigaa jiray uu nebigu ku dagaalamay oo manjaniiqa waa xisaaru taa'if hal dagaal oo ka mida buu nebigu dhufaysii qotay waa khandaqi ghaswat al-ahzab cumuuman dagaaladiisa 27 kaasaas bay taariikhyahanadu sheegaan waxa uu nebigu diray tiro ku dhadhow siday taariikhyahanadu sheegaan 38 sariyo sariyadu waa kooxda gaada ama koox mar dagaal gasha ama war keenta ama kooxun muhiimad dagaal loo diray 38 sariyo ayaa ka mid ah waqtigu waa iska dhamaaday waxaasoo dhan markaynu soo duuduubno waxa ka asal ahaa diinta in la faafiyo faafintaa diinta la faafinayo kelimada ilaahay dadka la gaadhsiinayo ayuu nebigu naf iyo nafiisba u bixiyey taasaana saxaabadiisa lagu laayay mar kastana u dirayay khatar baa jirtana nebigu uma joojin dacwada maalan haddaan 2 sariyo sariyaadka ka mida tilmaamo rajiic iyo bi'ru macuuna koox 10 buu nebigu diray 10kii waa la khiyaameeyey qabaa'il baa dagaal la galay oo khiyaameeyey dabeetana way isugu yeedheenoo waa la laayay 7 ka mida markii la dilay 3 bay yidhaahdeen isdhiiba waxaanu idin siinaynaa magangeliyey 3 nin markay siraaheen isdhiiba bay xadhig ku bilaabeen inay ku xidhxidhaan mid ka mida yidhi waana khiyaamaysanoo haddana dagaalamay isna waa la dilay 2dii kale ee soo hadhay quraysh oo beder lagu laayay ayaa la yidhi yaa aabbihii u aarayo laga iibiyey iyagoo maxaabiis markii hore nebiga inta loo yimaa la yidhi cid qur-aanna bartana siiyo 10kii nin uu nebigu ku darayba saasaa loo laayay iyadoo 10kaa la laayay haddana qolo kale u timo ay tidhi diintii baanu rabnaa inaanu baranno ee cid kale nagu dar 70 nin oo kale uu nebigu ku daray 70kii kalena qabaa'il baa u heshiiyey oo iyagana waa la laayay camar ibnu umaya baa ka baxsaday yacni nebigu ma odhanin salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi markii hore
toban baa layga laayo nin damba diri maayo waa khatar dacwada ka muhiimsan khatarta waxa loo galay marka inay diintani faafto walidaalka baa iyadoo toban la dilay ayuu dacwada diray iyadoo 70 la dilay ayuu haddana diray 70 markii la dilay xanuunkay nabiga ku reebtay bil buu gacmaha cirka u taagayay salaad kasta uu galo oo ilaahay baryayay oo habaarayay racl iyo dakwaan iyo cusaya saddexdii qabiil ay isugu tagay bil buu nabigu salaadaha dhan qunuuday oo laha ilaahayow adaan kugu eegaya racl iyo dakwaan iyo cusaya ilaahay rasuulkii bay caasiyeen waxay kaloo qaswadaas tusaale u tahay nabigu qaybka wuxuu ka ogaa hadduu 10 diray oo laga laayo 70 kale haddana ma iska diri lahaa in la soo laayo maya hadduu qayb ogiyay raggu bil ilaahay u baryayay iskama direen laakiin walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayr ba ilaahay yidhi waxaad ku tidhaahdaa anuu qayb waxba kama ogi laakiin haddaan qaybka ogahay khayrkaan badsan lahayo sharba ima taabteendhe baa ilaahay yidhi waxaynu ku soo koobaynaa wakhtigeenna uu dhan yahay nebi moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ilaahay baa doortay oo shakhsiyada la doortay buu ahaa waxaana loo doortay inuu waxyigaa xambaaro oo dadka gaadhsiiyo gaadhsiintaasna wuxuu waday 23 sannadood 23 sannadood daraasadoodu waa diintii oo dhan oo camal ah waxa quraan iyo xadiis la sheego oo dhami 23daasay soo degeen siiradu markaa waxay tahay quraan iyo xadiis kasta uu nabigu yiri meeshuu ku yiri iyo sidii loo camal galiyay oo waa quraan iyo xadiis ka dhaqmaatiinkoodii idan aad bay muhiim u tahay qofka muslimka 23 sannadood inuu daraaseeyo 23 sannadood ee noloshii nabiga ka mid ah inuu daraaseeyo aad bay muhiim tahay waa 23 sannadood ee waxyi soo degay و23 sannadood ee diintan la dhisay و23 sannadood ee taariikhda bini aadamka bedelay ilaa qiyaam saaca 23 sannadood wuxuu nabigu dhisay baa bedelay هذه واحدة كلبات أنا ربا waxay tahay و23 sannadood oo isku xidhiidhsan oo tilmaamaya qofka muslimka ah meeshu ka bilaabaya halku wax ku dhamaynayo dul baa raba iyagoo aan dadkaba ku odhan laa ilaaha illa allah tuflixu inay dowlad islaam dhisaan dul baa raba bayna cashiyatin wa duxaaha habeen iyo maalin gudahood in diintu isku wada taagto iyadoo aan loo dhiman oo nafi u bixin oo loo soo halgamin oo la soo wadin 13 sannadood uu nabigu maka joogay salawaatullaahi wasalaamu calayhi dhib oo dhan baa ku timi laakiin wuxuu caan ku ahaa طريقة الدين تبرب كموعا صدح شيء أو ضعبان الدين كدقية حلقة مكي جواد موضوع حلية ده هذا اللي قلت رصادتك الله استضعف صدين بدن حلقة وقت صدح ذا الشيء دعي وحكم ده ضد كبر درب جاي ماذا حكون رفتان دبتنا وابي شكي أنا واحد أروح إنه صعد ما يسوي أنا لوريرينية مبادئ ده حمبرسين بابا كشكية marka الله islaayo la isxidhiidhay ay mabda abaka shakiyaan dabeetana way ka dhacaan ilaahay baan ka baryaa inaanu inaga mid dhigin dadka bad markay adkaatay degdegaan oo yiraahdaan intee la fadhiinaya war madaxa inoogu rida shooladaan ugu dhacno wuxuu waliba iska hagaagi doonaan waa ku nabigu kula walakinakum qawmun tasta'jiluun dul degdegaya baati إذن قلدا تنازلات كسمايسة أما مبدأ أبا كشكده أما آير كأو تنازشه يقولدا دقدقته صدح ذاك واحد ميدنا ما فينا إما أنا الشكده مبادئ دبو كشكيه وكتغه أما بعضها تنازل سو تنازل يمنع الله وقدعه إما إنه دقدقه ومرا أم بسلانه نسكت ضيانه قصته دربك ما ضحك ونفطه كصدحات وحيد هذان ومسألة اليأس وعدم الأمل دول لو حكون دعاه مبادئ ده ولي عقيدة ده يستحيين كما يلومن لكن هو ضعيف أو حسن هذا ده يسكسو هنا برجي له هي فرج كفرة يضمر كي عرورت هذا سكيل عشو أنت قال فرج كفرة يعني يأس بقى كل عائنا وحبا حقيقين كرين أمل كوايا رجدوا ويا
markuu rajo waayo xataa haddaanay caqiidadii ka bixinna iska haysta buu is idhaahdaa un dee kitaabkaaga iyo sunnahaaga bal reerka intaad iska dhiqi karto iska dhaqoo camalkiibuu ka taga saddexda shayba waa baatil shayga rasmigiina waxa weeyaan tii ilaahay qur-aanka ku lahaa fastaqim kamaa umirt fastaqim nebigu wuxuu lahaa shayabatin yuhuudun wa akhawaatuha midharkii ciradee ku yaal waxay cireeyey buu nebigu yidhi huud iyo walaalaheed maxay sheegayaan waa fastaqim kamaa umirt toosnow sidii lagu faray waxba ha weecweecan wakhtigii wuu dhammaaday taariikhdii nebi moxamedna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in saacad iyo badh lagu sheego way ka ballaadhantay laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa inaa aad u daraasaysaan oo weliba aad daraasaysaan taariikhda saxiixa ee sanadkeeda la hubo yacni khusucbilaadka sheekooyinka xariirta ee lagu qurqurxiyey iska dhaaf taariikhda rasmigaabaa kugu filan ee kitaab iyo sunno ku soo aroortay wallahu aclam wabillahi towfiiq جزاه الله الخير الجزاء الأخ الشيخ مصطفى حاج إسماعيل محاضرة كهد ليس سيرة كومنيات النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه إلهي سبحانه وتعالى الله كأوال مريو أنا قال إلهي سبحانه وتعالى الله نقدر وكوا سيرة النبي صلوات الله وسلامه عليه برتا ولا ليال أنت أسكجد الوقت جو عريرية سؤاله دبان ودقني كسب سنة موضوعا marka waxaan dhihi cilaan kale baa jira walaalaha maamulka ay soo gudbiyeen walaalaha meesha wada jooga oo Soomaali waxa la raaynaa wada fariistaan